waxaan dadka laga buuxiyay oo Itoobiya saan iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku sirreysneyn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaasadda dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kan dadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa. Marka dalka Soomaaliya xuduuddiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno, laakiin dadka Afrika iyo degaanada kale adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey waa tahay. Waxa uu ahaa Siciiddani waxa uu ka hadlayeena waa maqlayseen, waase idiin sharaxayaa. Waa Siciid Cabdulaahi Dani, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi Itoobiya, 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 Itoobiya khalad baa laga fahansiiyey, waxa laga sheegayana waa waxba kama jiraan, cadowna maaha, heshiisna waa lala geli karaa. Waxa uu sharaxayay bulshadiisa Puntland heshiisyo ay dowladda Itoobiya la gashay Puntland, meelo xeebaha Puntland ka mid ah inay ku gaadhana laga yaabo. Waxaad arki doontaan kacdoonkii laga sameeyey heshiiska ay Somaliland gashay iyo mid u dhow toona inaan laga samayn doono. Waxaa arki doontaan iyadoo cid ka hadasha iyo cid hadal haysa toona aanay jiri doonin. Waxaad arki doontaan hawiyihii qaylqaylinaya xamar badayadu iib ma aha la wareegaalaysanayo oo aan arrintaa juuq ka oran karin baad arki doontaan. Waxaad arki doontaan isla reer Puntlandkii innaga horumarkeenna iyo heshiisyadeenna ku mudaharaadayay oo aan ka hadli doonin. Waxaad arki doontaan Xasan Sheekhi waalwaashay oo aan waalwaalan doonin. Waxaas oo dhan waxaad ka akhrisan doontaan, kana dareemi doontaan casharna idinkaga korri doonaa in cidda horumarka loo diidan yahay ay Somaliland tahay, cidda aqoonsiga loo diidan yahay ay Somaliland tahay, cidda inay heshiis meel la gasho loo diidan yahay ay Somaliland tahay, cidda wanaagooda Soomaali qof af Soomaali ku hadlaaba uu yacni ka naxayo ay Somaliland tahay, haddana cidda iyada lafteedu isku maxaa la yidhaahda isku dhex wareegaalaysanaysa maxaa la yidhaahda hadanada cadowga inoo soo xambaaraysa maxaa la yidhaahda lafta nagaa dooni mayna inooga dhex qaadaysa Hargeysa, haddana waa islaynaki. Waxaan leenahay kuwii wariyayaasha ahaa ee dadka mikrofoonada la hor carari jiray Puntland ha tagaan, waxay yidhaahdaan ka warran heshiiska Siciiddani Itoobiya la galay. Waxaan leeyahay kuwii fanaaniinta ahaa ee laynoo soo adeegsan jiray Somaliland heesaha ageynis heshiiska ka dhex qaadi jiray, waxaan leenahay Puntland ha tagaan oo heese ageynis heshiiska Itoobiya iyo Puntland ha ka qaadaan. Waxaan leenahay madax dhaqameedadii meelaha ka yalowyalowlayn jiray ee fariimaha cadaawadda Jamhuuriyadda Soomaaliland xambaarsan leen ugu soo dhiibi jireen garoogu ha tagaan oo ha ka yidhaahdaan badda Puntland iib maaha. Waxaan leenahay kuwa siyaasiyiinta sheegta ee dadka reer Soomaaliland ku dhex jira ee heshiisyada iyo horumarka iyo maxaa la yidhaahdaa aqoonsi raadiska ay galeen kasoo horjeestay ee Itoobiya ayaan heshiisyo lala gelin lahaa. Hadday tahay kuwa maxaa Hargeysa ka dhex qaylinayay, hadday tahay kuwa Boorama ka dhex qaylinayay, ilaa iyo kii u dambeeyay hebel abgaal la sheegayay, balcar qof qudhahoo ku dhaca in heshiiska Puntland iyo Itoobiya wada gashay ka hor yimaada hal arko. Siciiddani waa ka bulshadiisa dhexdiisa kale Itoobiya dhul Soomaaliyeed qaadan mayse dhul maxaa la yidhaahdaa bad Soomaaliyeed baan ka kireynaya. Innagana inta madaxweynaheennu inagu yidhi intaas ayaa wuxuu yidhi Itoobiya
بات سومال لان قادن ميسي بات سومال لان ما كترينيا السبب تا أدقو أدقو حدوان هسمي هستي باكو فلان محلي إلى أهدار النور دالعي إيو إن أنتي عنب محاية دول نعبكو هاي سكعي يعني تاسا إيضا كو فلانو أفكر نعبكا غاي عدو غاي هدو قروو شوغا إيه هدو حمر شوغا إيه هدو شبوت شوغا إيه هدو شبتيا شوغا إيه هدو منباسة شوغا إيه وعدو غاي تاسا وحوين نعبكا هاي سكعي يعني أو كعينك أو جيج وحن آدو غحو ماهي إيضا بشادة حمر أيضا أركي دولين إيغو أرهن تابد لانك هدلي إيضا بشادة قروو أيضا أركي دولين إيغو أرهن تابد لانك هدلي وحا أدقا قاق كاسي يهير سوناي لانو waxa adiga la isugu ka diray heer Soomaaliland waxa adiga la isugu ka adeegsaday heer Soomaaliland inta waynu ka fiicnay waynu ka damir weynay waynu ka sharaf badnay Soomaali innaga la iriga ma jirtay inaan tar heer shakhsi haaq ninka daarood markuu guursaday inuu leeyahay khadarka adduunka helay uu yahay إنن كرير شيخ سحاق قف إنن تهشا إلي اللي تنخذ في عدون كهشي بوتغان تذكر نوع عاصباء حيدا مقع خير وقوينة دول بحان تقدر يدى بورس كدر وسنجيل كدر مقع خير وقوينة ومقع لغفان واحد سومال لان وحكين لصون قونا حرية ديني يشرف ديني يكرام ديني يدولة نمى ديني يسنينة Soomaali oo dhan waxa soo dhigtay Ilaahay ee gaarsiiyay marka ina gaari waayeen cadawga inagu noqdo halka meed ka sii sareysan lahayd ba idinka laydin la isukeen isticmaala markii cadaw ku taag waayay fakar qaadi waayay adigu isuka isticmaalo marba mid yar hees kugu soo dhiibaa marba mid siyaasi sheeganaya dhowr erey kugu soo dhiibayo labada tawan iska daawana xataa husban iraahdo maanta arrinta garow ka dhacday siciidani kaga baneeray in Itoobiya heshiis la galay badaha uu kireynayaana ee heshiiska kula galay iyo dhulka uu kireynayaana ay tahay dhulkiis dadka Soomaaliyeed cid ka hadlaysana ma arki doontaan cid ka qaylinaysana ma arki doontaan wanaagii ka wanaagsan yihiin ba oo ay garanayaan iyagu inay ciday doonaan la heshiin karaan adigana lugta ku haya waa maya waa xogaa waa daciifteen waa daciifteen daciifnimada iska saara heer Soomaaliland daciifnimada iska saara cid walba idinkaa ka sharaf badan cid walba idinkaa ka horeeya oo halka ku gaadheen quruxda iyo sharafta iyo dowladnimada caalamku maanta u tartamaya ku samaysatay yaan dib liidin celin yaan he dib la idin celin oo cadawgaagu dib ku celin cadawgaagu isku day kasta ha sameeyo laakiin adiga iyo ku yuus gareen in allaala intii markii heshiiska Itoobiya aan la galay qaylisan waxa leena Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland barka ligeysiya khayrka waa ka ku faanaya inuu heshiiska gali karo inuu maxaa la yiraahdaa cidda doona badiisa ka kareyn karo cidda doona ka iibin karo xayrka uu ku faanayo adu markaad fartaagtana waa lagaa daba qaylinayaa quuq waa lagaa daba hayaa oo haddana cid huska oran may sida adigii baa qaylada ka qayb qaadanaya heer Soomaaliland sooda intii qaranka dambi ka gashay ee waxa subaysay ummadan iyo horumarkeeda iyo aqoonsigeeda iyo halka ay hiigsanayso rabteen ee lugta haysa ee haddana inay hadgeysay iyo buurba ka dhex qeyninaysay ha toobad keena oo shacabkii raaligelin ka siiya shacabkii aad horumarkooda hortaagnaydeen shacabkii aad aqoonsigooda lugta hayseen shacabkii aad moral sabinayseen raaligelin public ka siiya waa lagu leeyahay heer Soomaaliland waxa leeyahay warwa aragtaano caalamku sida uu doono u heshiiyaa heshiiska u wada gala nin walba oo heshiiska aad gashay ka xunina isaga doonaya halka u mari lahaa hadda berbera maalintii heshiiska la gelinay xasan gurgurta waa ooyay waa qeylinay
marku arkayna waxa ka qaban karin iyo quruxda yeelatay iyo horumarka yeelatay maana dhawta wax laha waa dekad Soomaaliya war Soomaali ma la Soomaali lan baale anagu xaqadna waxyu caloosha ka bukay xaasidka ma la Soomaali dekad berbere Soomaali lan baale ninkii noo imanaya ee isticmaalaya ee xaliye wuxuu soo degayaanay aan cashuurta ka qaadanayna waa u furanta laakiin Soomaali lan baale aan taada ay dibilihii 1900 wax ka qaadi jiray wali wax ka qaaday containerka marba magaalada dhexdeeda kula kufay ee ummada Ilaahay haligaa wax ka qabo inta xogaa lacagta uu ka urursataan daba sanad tiradaan inaan maxaa la yiraahdaa containerka laga soo qaado khatarta ay yaani ummadaas ku dhex nooshay containerka gaarigaas sida waa gaari 1900 Italiyaan kaga cararay Muqdisho dibilayaal baa loo layd male oo brake male oo hadii aad ka dhigo muraayad male oo steering-kiisu yaani waa qolof soconaysa qoloftaas container la dul saarayaa oo shacabku kula dhul ku fayo maalin dhexdaas waxa arkay sidii saa u foorar oo container ka dib uga dhacay hal ila hada in safety ga bulshada cid kama fikirto een gaariga magaalada dhex maraya ee bulshada haliga kale cid kama fikirto tayroonka lacagtu ka qaadanay asuurta ma ka qaadanay asuur magaalada dhex galbeelay containerka dhan ee aragteen 4% hadduu doono 10% tan saaran yahay hadduu qofti sax ka dhaco ay soo jeedinaysaa adiguna horumarkaaga gaadhay iyo halkaad u socoto iyo heegsiga ay aflaas aan laga daba qaybin waxaan leenahay Soomaaliland maanta 10 uu noqoto hadalka saciidan maaha Soomaaliland cadowga Soomaaliland waliba kuwa nacasiyada ah la isticmaalo inta lacag loo soo diray la yiraahdo Hargeysa iyo Boorama iyo maxaa la yiraahdaa Burco iyo dhexdeeda ka tirada in heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ka hadlo kuwa lagu yiraahdo waxaan 10 haydii noqoto khayrkiin khayrkiin halkuu higsanayo iyo sidoo raba inuu adiga waxa talaada qaado mid la mid ah u qaado adigana u lugta ku haya adna aad isagii u adeegto shacabka hal raali geliyo si publiga hal raali geliyo maalin horaan idinku idin qof walba hayno qoraal ki maalin erey ka yiri hayno qoraal way weynu karbaashi doona insha Allah dawadayaal inta waxaan kaga baxayaa arrinta saciidani iyo hadii aad ka dhigo hal ilaahda erayga uu maanta yiri reer Soomaaliland inuu 10 nuqto aan doonayo waxaan halkan su'aal ka weydiinayaa Febro oo maxaa la yiraahdaa faaleeyay arrintii heshiiskii maxaa la yiraahdaa kaax iyo waday heshiis faaleeynayay ayaa waxaa ka mid ahaa hadallada ugu badan ee burcayga soo duulay ninkii odayga ahaa sidii Axmed Muumin Seed baa la tuqay marka sharaxaada ma fahmi waayo nin baa sidii Axmed Muumin Seed la tuqay bay lahaay dhalinyarana tahaa sharaxaad ka bixiya waa la isku guuray maxaa la yiraahdaa 7 sano la soo isticmaalayay dabadeedna maanta la tuuray waxaa inay muumiseed daaqada laga saaray waxaasaa u badnaa su'aalaha faallooyinka ahee muumiseed maxaa lagu sameeyey mar wuxuu ka ahaan jiray Soomaaliya gudoomiye ku-xigeenka wadani ayuu bilowgii ahaan jiray Soomaaliya markii la soo gaaray markii la soo gaaray musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu yiri ayaa la tuuray waxay waxba tarimaysay waxa taraysaa yara marka waxaan umaynayaa macnahaasi sameynaysaa maanta markii la soo gaaray madaxweynenimadii tartankii madaxweynenimada iyo ciidda halkii ugu dambeysay inuu gaaro u doonaya ayuu yiri waxa taraysaa yara baan umaynayaa wali la sharaxaadina ka bixin doontaa ayuu hadalka ugu badan ee Febro markii su'aalaha wax laga weydiiyay lahaayeen baa ahaa halkii in a moment sent baa la mariyay
taageerayaal badan oo ninka odiga la socdayna wararka waxay u soo gaarayaan inay talo isugu maqan yihiin. Siyaasadduna waa arkaa labadiisa gelino war horaan idin ku cidi bahashani waxay u baahan tahay in sagxadda laga soo bilaabo sare loogu soo koro. Qof yaroo maalin taanis hele inuu u qaato maxaa la yidhahdaa maalin walba in taaniskani taagan yahay idinkuna aad fahmi weydaan in badan baa idinkala tiliyay. Waxaanu jeclaa imika idhaha fahmi kartaan bahashanan iyo ilaa iyo intii siinaaya dalka qabsaday ummadan ehelu ahayn baa daaqada kasoo wada gashay. Waxaanu leyn bay haysatay, waxaanu la qaaqleenahay, waxaanu la guwanayno, waxaanu la ololeyno, waxaanu isu wada haysanaa. Bahasha siyaasadda la yidhahda leyn bay haysatay, dad ehelu ah baa inuu hogaamin jiray, dad ehelu ah baa isaga dambeyn jiray. Dabeeta markii aynu maxaa la yidhahdaa dacalka soo wada qabsanay ee anna way ka nidhi ayay horta baahdo dabeetana macno la'aan. Anigu waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee layidhi xildhibaano Somaliland baa doorasho loo qabanayaa, anigu waxaan ahaa dadkii markiiba raacay Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale Carbuun. Waxaan garanayay inuu aabihii xildhibaanihii soo ahaa ii mateli jiray, waxaan garanayay inuu guri siyaasadeed kusoo koray oo aqoon u leeyahay, waxaan garanayay inuu aqoon cilmi oo waxbarasho oo ilaa heer Mareykan u leeyahay oo uu maxaa la yidhaahdaa waxaan macnaheeda garanayay. Silamadu la yidhaahda waan nahay, saddex waan silamadu waa Bare Cabdille iyo Xasan Cabdille iyo Abubakar Cabdille. Marka si loo noqoto dee Abubakar Cabdille iyo Xasan Cabdille anuu Bare Cabdillaa noqonaya, Cabdicasiisna waa Xasan Cabdille. Waxaan aaminsanaa inuu yahay ka igu mateli kara, waayo backgroundkiisaan eegayay maxaa la yidhahdaa political background ku leeyahaan eegayay, guri siyaasadeed ku soo koray baan eegayay, ka i mateli kara halka ay fadhiisan kara inuu yahay baan garanayay. Cid walbana waan ka xigsanayay, kaan isku jilibnahay iyo kaan isku rehebannahayba waan ka xigsanayay. Family friend baan nahay anigu, family siyaasadeed baan nahay, waa isgaranayna, aqoon siyaasadeed baan kusoo kornay iyo aqoon maamul. Inuu iga leeyahayna waan qirayay dema dhinac ordayda. Bahashii markii ay baahday ee anna way kantay ayay horta Soomaaliya oo dhamaatay, kuwadii siinayna laynagama horreyn. Dadku sayjiduu lahaa wuu kala daaqtay jiray, ka makhaayaddiisa haysta, makhaayaddiisa iimaankiisa ku qabay, ka hudheelkiisa haysta, hudheelkiisa iimaankiisa ku qabay, ka dareewalka ahay dareewalnimadiisa iimaankiisa ku qabay, ka siyaasiga ahay siyaasaddiisu daba socdo, dadkana waxba u tarayay maxaa la yidhaahdaa isna waxba kusoo korinaya siyaasadda. Laakiin maalintii la yidhaahda anna way kan ee albaabka laga wada furay kiimiikay iyo kii maxaa la yidhaahdaa adhiga raaciya iyo kii makhaayadda haystaba la yidhi wuu adna kaale, anna way kan uu yidhi ayay horta bahashii inaga dhimatay, ayay horta dibha loo soo celiyay insha allah. Dadkii ehelka u ahaana ha loo daayay, markaasay qurux badnayd. Wadayaal, waxaan rajaynayaa insha allah in dalkan isbeddel siyaasadeed oo qurux badan oo ummaddan kala jiheeya haddii allah ka dhigo aynu ku tallaabsan doono. Waxaana idiin sheegayaa in isbahaysiyo yacni hudheel qaadaba la waayi doono. Anu waxaan isleeyahay imika ama dee garoonka diyaaradaha nala lagu qaban doonaa ama stadiumkii Hargeysa lagu qaban doonaa, kulley intaan ogahay xawliga siyaasadeed iyo isbahaysiga soo socda meel qaada laga helayo tan warkeeda ee balsaana sharaxaadiidan idiin soo wadaa haga degdegina idaacaddeenii duhurnimo anta inoogu soo koobo si aynu mar dambe wixii inoo yaalla oo faalleyno insha allah. Oo wax la meediyay 24 36 August 2024 iyo idaacaddeenii duhurnimo idinka imanaysay yeerta xurriyadda ee wax la meediyay 24.
مركز كلين تاسع كلين أركض دوما هذيلون وراءنا يسدا ينبدليها.